gaalada Soomaalo wadada isku xirta Garoowe iyo Galkacyo ayaa cabasho ka muujiyay xirnaashaha wadadaasi. Dhinaca kale baawreeda oo la hadlay SBC ayaa sheegay inaysan u baaqan canshuurta oo ay mar walba bixiyaan lacagta ee dawladdu ku qortay dhismaha wadadaasi oo in ka badan 4 sano xiran, waxayna baaq u direen madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani inuu wax ka qabto xirnaashaha wadadaasi oo aan dhismo ka socon, iyagoona sidoo kale xusay in marka laga yimaado dhibaatada gaadiidkooda ee ku qabaan wadada xiriiraysa magaalooyinka Galkacyo iyo Garoowe ee u dheer tahay xaalad caafimaad. Waxaanu nahay gaadiidley, waxaanu ka cabanaynaa waxa weeye 4 qodob horta ka hadlaya. Qodobka koowaad waa cabasho aanu ka cabanayno wadadan aanu ka shaqeyno ilaa Boosaaso ilaa Galkacyo, aanu mari weynay oo aanu ku rafaadsanahay oo xiran tahay, waxa weeye qodobka kaas. Qodobka labaad waxa weeye waa sixir bararka weeye marka jira oo waxa weeye kii hoose baqtiba Puntland ka dhacday oo hal boqolkii doolar wuxuu marayaa 4 milyan iyo 200 waxay tiri bisha 9aad baanu dhiseynaa wadada, bishii 9aad waa la soo dhaaf. Hadda waxaan rabnaa marakan haddaysan dawladdu wax ka soo socon oo isxilqaan wax ka soo socon in naloo furaan rabnaa wadadaas noo xiran nimanka u xiran oo iska xiran annaguna aanu ku baabacanay rafka iyo godadka iyo eberka. Tida labaad waxaan u sheegayaa gaadiidka, haddii canshuur bay bixiyaan mawaadil weeye wadaday maraan waa ku rafaadsan yihiin, waa u jeedaan siday tahay xaaladeeda. Waxaan rabnaa sanadka cusub bisha koowaad inta ka horeysa haddaan wax laga qaban inaan baabuurtana dhigno canshuur aanan bixin. Intaasaan gaadiidkan u sheegayaa meel kasta ay joogaan ilaa Boosaaso ilaa Galkacyo. Waxaan ka cabanaynaa wadadan, waxa weeye wadadan ee baalki muxuu ahaa waxa la bishii 9aad baa la sameynayaa, wax naala oo ka soo socdana ma jiro, wax ee baalki muxuu ahaa wanaagu ay soo wadana ma jiro. Waxaan kaloo ka cabanaynaa sixir bararka wadadii waad aragteen maalin walba ee baalki muxuu ahaa ee baabuurtu waa ku baabaysa, baabuurtu waa weynaan candhooyinkiiba ku jabinaysa wadada baabuurta mara. Waxa ugu awood badan gaariga candhameedka la yiraahdo isaguna candhadu jabiya annagoo taksi wadana xagee joognaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Dani inuu wadadan sida nooga dhaamo. Wuxuu yiri bisha 9aad baa wax ka qabanayaa, bishii 9aadna meel wax laga qabanayo ma ahan. Waxaa kaloo jira baarki Dani hal mar buu wadadan maray, halkii mar uu marayna Galkacyo tagay. Wuxuu yiri Galkacyo markuu tagay wuxuu yiri kiliyaha ay xanuunaya, waayaha ninkii 10 sano kiliyaha uu marayay see kiliyihiisu noqonayaan, isagoo hal mar maray haddii kiliyuhu xanuunaan see noqonayaan. Waad aragteen gaarigan hadda dhinacayga iskorogada taagan taayar baa ka qarxay oo baarki hadda waa iyada istaagaysa oo baarki nimanka taayarada ka bedelayaan. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweyne Dani inuu wadadan sida nooga dhaamo. Wadada waa ku dhibaataysanay weeyo oo burbura ilaa dawladda Soomaaliya wax laga qabto ma jiro. Sidii madaxweyne Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaan wadada inoo sameeyo, wadada waa wada aad u rafo baaba oo ibera, waxaan ugu dan hadda xarfay buurtin leh oo wadada qabuur noqotay oo xiran oo 3 sano oo baan ka wareynaa gees ka marinaa. Marka madaxweynaha waxa aynaa si degdeg hadii aan leedno wadada in loo sameeyo wadada isku xidha Boosaaso ilaa Galkacyo. Waxaan ka cabanaynaa wadadu in ay burbursan tahay, la mari waayay gaadiidkii ku dhamaaday, raggii ku dhamaaday, meeshii loo socon jiray 4 daqiiqo ama 1 saac loo socdo 2 saac iyo bar ama 3 saac. Waxaan qorsheynaynaa inaanu wadada gaadiidkana dhigno, wadadana aanu furno, gacantayda ula tagno, cidnana aanan uga haybaysin canshuurna aanan bixin. Canshuur maxaan ku bixinaa haddaanan gaadiidba wadan? Ka codsanaa madaxweynaha Puntland canshuur baan laga qaadaa, dhibaatooyin badan baan ka cabanaynaa wadada in loo dhiso oo loo qabto. Haddaan waa loo dhisayn waxaan sameynaynaa dowladda federaalka aan cabashadeeda ugu deynaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne wadadaas waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad wax ka qabatid. Haddii aadan wax ka qaban ficil baan ku dhaqaaqanaa. Wadada hadda qayb waa xiran tahay, waxay u xiran tahay waa nin shaqsi, hal qof oo shaqsi ay u xiran tahay. Shaqsigaas waxa weeye wuxuu ku marmarsiyoonayaa waa lacag, lacagtii musuqmaasuq baa galay soo ma. Dowladda Puntland waxaan leenahay wadadaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan noogu fudho. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland, dad shacabba waxay go'doon ku yihiin meesha la dhaho meegaaga cilcilka Fartooyo aagaas oo dhan dad masaakiin aba waxay ku yihiin go'doon ku ah laamigay degan yihiin, habeen barkiiba ka guureeyaan, habeen barkiiba ku soo guureeyaan, biyaha tunkay ku soo qaataan,
madaxweynaha dawladda Puntland waxaan leeyahay baabuurridaas dayacan iyo dadka masaakiinta ayaba inuu soo eego wax u qabto. Waa dadku u dhaartay oo yiri waxaan u qabanayaa oo balantisi waxaa ka mid ah inuu laamiga aan dhisi doono. Haddana waxay maraysaa laba sano. Madaxweynaha sharafta leh waxaan leenahay wadada waxaan loo ka qabto. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada. Anigu waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. BC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.